maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo topic aad iyo aad u muhiimsan, adigana maskaxdaada ka dhex guuxayo. Waxay tahay sideen u training gareeyaa ramadaanka. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaakin Shu'ayb 8back, ahad iyo another video. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo topic aad iyo aad u muhiimsan, adigana maskaxdaada ka dhex guuxayo. Waxay tahay sideen u training gareeyaa ramadaanka. Sidaan wada ognahay, waxaa inagu soo foodle bishii barakaysnaad ee Ramadaan. Ilaahay ha inagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqana aan ku dhammaysano insha Allah. Haddii aad hajatay dadka luuqyada biyaha ku cab, orniyo wallaahi billahi allora ilaahay ka cabsano soon bishan. Anyway, soonka horta waa muhiim, khaasatan jirkeenna ayuu caafimaad u yahay. Waxaa jira wax la yiraahdo intermittent fasting oo ay sameeyaan gaalada, arono dad kale inay sameeyaan raacaan, laakiin gaalada way sameeyaan, yacni dadka training gareeya ula jeeda. Dietkaas ay galaan wuxuu yahay inay cuntada ka soomaan muddo saacade 17 saacadood, 16 saacadood, 18 saacadood, 20 saacadood, adiga qofkii ku xiran tahay iyo wuxuu go'aansaday inuu ka soomo cuntada markaas. Laakiin iyaga waxay sameeyaan biyo ay cabaan, biyo badan ay cabaan. Marka maadaama ayagii sameynayaan sidaas, waxaynu u sameynaa waxay tahay inay faatka ku gubaan, weydna iskaga dhimaan. So ilaahay wuxuu soonka nagu soo dejiyay faa'iidadaas iyo faa'iidooyin badan ku jiro. Inaad ka faa'iidaysa marka adiga isku day, maadaama aad weydkaagii dhimaysa hadduu kugu adkaay, caafimaad ay tahay, maa ka faa'iidaysatid dee maxaa sugaysaa? Haddaba marka sidee u training gareyn kartaa inta lagu guda jiro bishaas Ramadaan? Number one aan kuu sheego waxa muhiim u ah trainingkaaga ama inaad training gareyso sabab u noqon karo sida aad u afurtid. Afurku aad iyo aad u muhiim u yahay, isaga ayaa sabab u noqon kara inaad training gareysid iyo inaadan training garayn. Haddii aad ku afurtid sambuus iyo canjeero iyo maraq, adigu cuntada saliidda ku badan tahay, training-kaagu ma soconayo ama ma training gareyn kartidba. Waayo waxaa jiimka markaa bilaawdad la labo wareer, yacni jiimkaa dibsanaysaa, adigana laabdilaa waxyaabahaasa kugu soo kacayo, soo jiimka orda uga soo baxaysaa. Anay ku dhacday i weydii, marka sidee u afuraysaa marka sambuuska ha kuu dambeeyo? Haddaa sambuuska xiisaysa waa ku ogahay, inkastuuna sambuuska aniga aan raacsanayn deeba sidiisa, waayo saliid badana lagu sameeyaa, carbs badan uu leeyahay, so ma jecli ani ahaan. Ma dhahayo sambuuskan ka cararaho, yacni sambuuskan diidanayno ma dhahayo. Laba jeer isbuucii yacni inaad cuntid waa okay, ama maalmaha aad friiga tahay oo jiimka aadan aadaynin cun waa okay, laakiin sidiisaba inaad basata ma wanaagsano. Marka sambuuska waxaad ku bedelan kartaa cunooyinkan fudud sida mushaarida iyo khudaarta, iyo adiga cuntay jirkaaga markaas fudud oo jiimka tagi kartid, soo training garayn kartid. Ani ahaan waxaan cunaa mushaari ayaan ku afuraa, dan jiimkaygan tagaa markaan soo training gareeyo oon soo noqdo ayaan cuntadan culus cunaa. So sidaas ayaad ku afuraysaa afurkaagana markaad cuntid, jiimkaaga waa tagi kartaa. So dad kale waxaa jira subaxdii taga marka shanta subaxnimo tago, ani dadkaas ma ku jiro, yacni xilligaas ma training gareeyo. Waayo haddii aan shanta subaxnimo training gareeyo ama 11 saac ee subaxnimo salaad subax kadib haddaan training gareeyo, murqi aan soo jijibiyey cunto u baahan yahay, isla markii carbs u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay proteins, marka anoo murqi soo jibiday magu soomi kari, maasa breakdown wax liraa gu dhacay aan murqi iga jibay. So haddii aad taas rabtid waa samayn kartaa, laakiin ani xaggayga no. Waxaan ku dhihi lahaa markaad afurtid ayay wanaagsan tahay inaad training gareysid 30 daqiiqo, 45 daqiiqo ka badan, maxaa la jiray, kadibna salaadaada soo duko, then cuntadaadu cusulaadu ximaaw, kalluun, bariis, digaag, hilib, wixii ku yaala markaas feeraha ka daar. So taas ayaan uga baxayaa xaggan maxaa la jiray afurka iyo sida aad u afuri kartid. Marka dadku way kala yihiin, dad waxaa jiro afuraayo shanta, dad waxaa afuraayo shan saac habeennimo ama 11 gaaraayo, 14 bar gaaraayo. So dadkaasi way afuraan, marka dadku way kala duwan yihiin, ma sino. Ani ahaan hadda waxaa deganahay waqooyiga Norway, laakiin waxaa afuraa hal saac habeennimo, waxaan la afuraa Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo wadamadaas oo kalena la afuraa. Inkastoo hal saac ay naga horeen, laakiin adi hal saac habeennimo afuraa, hal saac marka afuraan, ani hal saac afuraa, sababtoo ah meesha aan deganahay qoraxda kama dhacdo, 24 saac qoraxda saas u taagan tahay, awgeed waxay noqotay inaan hal saac afurno, yacni aan Sacuudiga la afurno ayay noqotay. So aniga iyo dadkan qoraxda hal saac u dhacdo dhan isku waqti aan nahay, isku system aan nahay, isku sina waa afuri karnaa, waqti badan ku training gareysana waxaasana excuse dhan ma jiro. Adan kula hadla adigan kaale Hargeysa joogan kula hadla, aariye abtidna jiimtan aado layo adigan kula hadla abuu kaale kaale
xaska bax excuse dhan iga ilaali jiimkaaga tag haddaan waxaan keenno intaan qorxina hadda xamulweyn kugu imaano anyway meel walbo aad ka joogtid waddankii hooyo maxaa la dhihi jiray waqti fiican aad haysataa marka waynay training garaysaa aan u soo noqono marka dadkan kaleeto ay afuro 10 habeennimo iyo 11 habeennimo ay gaaro yacni marka qaar ama 2 saac ay haystaan ama 3 saacadood haystaan inay ku afuraan ku dukadaan taraawiix ku saxuurtaan ay haystaan so dadkaasoo kale xaqiiqatan ma dhihi karo specific yacni waxaasaan igu fiican oo samaynaysiin sidaan waayo waqtigiibaan igu kooban haddaa 4 aqalatiin jiimkii yacni intaa waqti heshiinaya 45 daqiiqo hadaa jiimka kusoo berdiraysiin taraawiix diina meesha ka baxdaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa yacni inaa wax qaldamaan laga yaabaa so dadkaasoo kale ani ma dhihi karo yacni xilligaasoo training garaa 45 daqiiqo qaata ama 2 saacadood jiimka taga waayo waqtigooda kooban 3 saacadood keliya haystaan so alor waxaan ku dhihi lahaa cuntada saxuurtaada 4 iska cun salaadaada soo duko xaafadaada imaaw 15 daqiiqo nafsadaada sii oo yacni exercise aad ku samaysid exercise-kaana wuu soo socdaa insha allah oo yacni upper body iyo lower body aan kala qaadano sit-ups iyo push-ups iyo maxaa la dhihi jiray dambal xaafadaha haddii ku yaalino kale tu ku samey kuwaasna sida soonka ugu training garay kartid khaasatan dadka afuro ilaa iyo 11 habeennimo muuqaal sida xaafad ugu training garay doonaan ayaan u soo sameynaa dadkaas insha allah waayo waqti badan ay jiimka ku beerdareeyaan ma haystaan so adinka middaa ku seexda adiga kalaan kula hadla marka hal saac afuro iyo 2 saac iyo wixii lamid a waqti fiicanaad haysataa waayo saxuurtaadii imkuu dhowo salaadii maxaa ladhihi jiray oo taraawiixda sidoo kale waqti fiican haystaa intaa afurtaa soo training garaysaa taraawiixdaadana aadi kartaa cunto fiicanna cuni kartaa saxuurtaadana cuni kartaa so adiga excuse ma lihid adigii aniga waa inaan siday tahay u training garayna intaanan ka bixin muuqaalkan waxaan rabaa toobiga xigo next video inaad commenta igu soo qortaan waxaan ka dhigaa stel waxaan ka dhigaa flog mise waxaan ka dhigaa cuntada xaggan hoose ee commentiga ayaan rabaa inaan ogaado next video waxaan ka dhigi doono intaanan muuqaalkan muuqaal lamida kulmeyno waxaan ilaahay sidaas iyo nabadgelyo ahey